waxaa la yaab leh dowladdu joogto filla Soomaaliya oo farmaajo madaxweynaha ka yahay haddii aysan dastuurkan ilaalinaynin oo mid magaalada Muqdisho joogo cashuurta bixiya aysan dastuurka ku ilaali karin oo mid maamul goboleed joogo oo federaalka ka mid a aysan dastuurka ku ilaali karin hadda dowlad aan dastuurka rabin ma dhihi karnaa waa dowlad dimuqraadiya oo dhexdhexaad u noqon kartaa federaalka iyo magaalada ay degan tahay taasu waa maya kaas haddaan la ysku ixtiraamayn waxay aadaysaa meesha laga yimid oo qaabka darta aadaysaa sideeda banaanba banaanbaxa waa qodob dastuuri ah dastuurkeenna kumilgaarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qabo waa qodobka 20aad ee ku qoran tahay qofka inuu banaanbixi karo isagoo aan fasax qaadanin inaan ku toosino dowladdaan rabnaa sharciga ku toosino annagu waa toosinaynaa dastuurkan ku toosinaynaa banaanbaxan ku toosinaynaa afkaartana ku toosinaynaa dowladda haddii aaminsan tahay inay shacabka caburiso aysan banaanbixin oo qodobka dastuurka u banneenaayo ay iska indhatirayso waxaan u aqoonsanaynaa dowlad dictator oo sida dowladda maxamed siyaad barro kale ah annaga waxaan leenahay marka waddanka waa dimuqraadi dalka waa dimuqraadi shacabka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doorasho waqtigeeda lagu qabto saasaanti kama muuqato 2 sano markay dhammaato in doorashada waqtigeeda bilaabatay ahayd hadda yaa sheegi kara meesha doorasho dalka u socdo cid sheegi karta majirta 4 bilaan ka dhiman baarlamaanka 2018-ka 8-da Febraayo 9-ka Febraayo filla soomaaliya dadka jooga sharci darri ku jooga doorasho waa dimuqraadiyadi nabad madaxweyne doorashada waqtigeeda qabo haddii 2021 bisha february 8-deeda haddii la gaaro oo xafiiska aad sii joogtid wixii meeshaas ka dhaco mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doono dalku meesha u socda caddayn saxdaa soo socda haddaadan caddayn soo maha askartaadu nin iyo lab waa dili karaan laakiin kuwa ka soo haray dadka ma wada lay karaan madaxweynaha isku ilowo doorashooyinkii oo maamul goboleedyada uu itoobiyaanka dadku ku xoogu jiray inuu xamar itoobiyaan iyo haramcad doorashada ka dhici doonto uu u adeegsado madaxweynaha iska ilowo doorashadan waa doorasho qatar soomaaliya ka dhexaysa soomaaliya ma aqbali karto 30 sano iyo 21 sano oo yacnii xukun militari ah ma aqbali karto laakiin hadda annaga waxaa noo muuqanayo in la isticmaalayo ciidamada waxaa noo muuqanaya saansaan dagaalaa noo muuqanayso askarta fillada ka soo baxaysa oo lasoo adeegsanayo nin iyo 2, 3, 4 inteena hadda waana dili karaa waana la xiri karaa laakiin ummadda annaga keliya ma ahan waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah waxaan rabnaa doorasho soomaali ee heshiis ku tahay hoggaamiyaasha siyaasadda ee soomaalida doorasho ay ka heshiiyeen sidaa hore usoo arki jirnaa ayaa u baahannahay doorashadaas aan rabnaa inay halkan ka dhacdo waqti dheeraad ah annaga ma aqbalayna ma ogolaanayna doorashada waqtigeeda ku qabo dalkan dagaal ha gelinin madaxweyne ka xisho waxa ay ka xishoodeen madaxweyneyaasha adiga kaa horreeyey madaxweyne ka cabso waxa ay ka cabsadeen dadka adiga xukunka kaaga horreeyey madaxweyne adoo raalli ah waada soomaaliya tahay xaqaagan ku siinay waa ku dooranay ama lagu doorto ama xadooratid waa qaab dastuuriya maxamed cabdulla farmaajo 4 sano ka hor intuu saxafiiska imaanin ka hor ayuu dastuurkan qornaa waana lagu dhaqmi jiray haddoo maanta dastuurka iska diidashala isagoo lagu soo doortay oo caburin iyo kala aragti duwanaanshaha u dulqaada waayo oo rabitaanka iyo dastuurku waxay rabaan dalka uu ku dhaqi waayo dadku way banaanbaxayaan banaanbaxa boorar soo qaata waxaa tidhaahdaan madaxweyne waa kugu dhibtoona 4 sano intaas kadib dhibaato kuma jiri karno madaxweyne doorasho qabo dhibkiina sheegtay qodobka 20aad wuxuu sheegayaa qofku inuu banaanbax abaabuli karo diyaarin karo ka qayb qaadan karo gudbi karo afkaartiisa si oo xawaayeen oo nabdoon uu ku gudbi karo dastuurkaasi ku taalaa maalmaha soo socda way banaanbaxayaan haddii filla soomaaliya iyo dhashiikayaal soo dirtana ha ogaadaan sida shal oo kale gacmaha lagama laabo doono dhashiikaha ay soo dirsadeen wuxuu kalifi doonaa inay shacabka qoryo qaataan oo ayagana dhashiika lamida lagala hortago shacabka muqdisho waxaan leeyahay jidadka waa idinka xiran yihiin meydka ma duugan kartiin gabdhaha oo foolanayo ma geyn kartiin isbitaalka ee iskoolaadkii iyo waxbarashadii iyo maxal jaamacadihii iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsigii waa idinka baaba'ay soo baxa banaanbaxa banaanbaxan waa bilowday dimuqraadi waaye dastuurkan uu ku qoran yahay cidna fasax loogama qaadanayo waxba ha jijibinina waxba ha leenina waxba ha aflagaadaynina dhaha madaxweyne doorashada waqtigeeda qabo madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday
Kardiyar san